shirka wada tashiga iskaashiga qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleeban Haaji Axmed Raagi. Xiriir dhaqan iyo mid deegaan oo ballaaran ayaa ka dhexeeya beelaha halkan ku shiray oo wada dega deegaan dhowr ah oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxgarad aqoonyahanno ganacsato siyaasiyiin caan ah oo horey xilal u soo qabtay iyo hoggaanka dhaqanka beelaha Mudulood iyo Shiiqa loo bogey ayaa ka arinsaday iskaashiga labada dhinac. Ujeedka shirkan oo ahaa wadatashi iyo iskaashi ayaa xubnihii kulanka ka qayb galay waxa ay sheegeen in kulankan uu horsidi doono cafis iyo midnimo beelahan oo deegaan dhowr wada dega. Maxamed Sheikh Cismaan, Dr. Cali Baashi iyo General Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo ka mid ah xubnaha beeshan gogoshan fidisay ee Shiiqa loo bogey ayaa ugu horeen madasha kulanka ka hadlay. Mudulood iyo Shiiqa loo bogey wanaaga dhex yaalla oo ay ahaan jireen waa la wada ogyahay. Laakiin waxaan moodaa raayihii dambe adalaaskii waddanka ka dhacay in xoolaha la kala qaxay oo la kala fogaaday. Hadda ilaahay mahadiis waaye haddii walaalnimadooda garteen oo isku yimideen oo haddii anuu ku wanyahay galaafatadii labada dhanba ay aad iyo aad seexisaaleen xaafil galabtada Mudulood aad baa ula socdaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay kulankan, waxaana rajaynaynaa wada dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii iyo deegaankii ballaarnaa ee labadan beelood ay wada degaan ee mudug salkeeda ilaa xaradheere laga soo bilaabo ilaa jubbada hoose iyo Kismaayo ay ku dhammaato ay wada degaan in lagu dao marka inaan diyaar u nahay in la xoojiyo isbahaysi istaraatiijiya loo bedelo. Waxaan u malaynayaa Mudulood iyo Shiiqa loo bogey taariikhdoodu uma baahna hadda in fasiraad laga sameeyo. Waa waxaan wada ognahay, ka wada dheregsanahay, hase yeeshee muddadii dambe oo dhaliiluhu jireen oo dagaaladu jireen colaadu jireen dadku waa kala tegaya. Haddii la kala tagana hadda labadii walaalahabaaba kala lumay, labadii habari wada dhashaa lumay, dadka inaan kala lunto hadda waxaan malaynay qof gaar loogu eedeynaya malaha. Waa wax loo siman yahay, una baahan haddii laga soo baxay nabadgelyo xumadii dowladnimada dhisatay in la soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo wixii hore u jiri jiray. Sidoo kale madasha shirkan waxaa ka hadlay Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Sidoo kale gabagabadiina waxaa shirka soo xiray Imaam Maxamed Yuusuf. Waxaa la rabaa istaraatiiji siyaasadeed oo midaysan in la yeesho, istaraatiiji bulshadeed in la yeesho, mid deegaanna in la yeesho. Hawshaas intaas in laisku xiro oo ay ka soo baxdo maanta arrimahaas ka intaas markay isku xirmaan tolkan taariikhiyan islahaa wuu isku xirmay. Marka qaab la isku xirin si maaragtay cilmisan in maaragtay daraasadeeda loo sameeyo. Loobega waxa waaye waa ahlulqur'aan, waa dadka qur'aanka, waa dadka tacliinta, waa dadka aqoonta iyo takhasusaadka kala duwan ee bani aadamka lagu hormariyo adduuni aakhiro. Dadkii calanka u siday waaye Sheikha Loobega. Marka hore rabbi aan u mahad celinaynaa, kadibna walaalahaan gartay ee wiilkeena naga yaraa ah ee waxaan curadkoodu ka weynu garan ama ilaahay uusan waafajin waafaqay ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Midnimadaas aad soo doonteen walaalihiin idinka weyn ee wuxuu isugu qabalahaa idinka qabateen waxaan idinka rajaynaynaa boqolkiiba boqolan soo dhawaynaynaa. Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku keena cafiyo, midnimada ay natiijo jirto oo joogto Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa ciddu wax anaka ganacsantay isu kayna keentay iyakan xoolahooda Allah barakeeyo, owlaadooda baari lamada dhinacba, risqooda waasac anakana ilaahay idinkiisa ku tawfiiq u talsho. Allah nooga dhigo maantii hore dagaalay horseedi jiray haddaase nabaday horseeday ina nabadda kuwa horkaca Allah ka dhigo oo Mudulood iyo Shiiqaal intaasaan ku ducoyaa. Salaamaan Haaji Axmed Raagi, Soomaali Cable, Muqdisho.